wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxa ay sheegayaan dagaal u dhaxeeya Soomaalida iyo Cafartu inuu ka dhacay galbeedka gobolka City ee dalka Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku sababay dhimasho iyo dhaawac labadaba. Dagaalkan ayaa saaka ka bilowmay tuulooyinka ku teetan xadka Soomaalidu ay la wadaagto Cafarta. Ma jiro wax war ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxaya dhinaca dowladda oo la xiriira dagaalku. Deegaanka hoostaga gobolka City ee deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa sheegaya in dagaalku halkaas ka socday maalmihii u dambeeyay. Dagaalada ayaa sida ay wararku sheegayaan u dhaxeeya qoomiyadda Cafarta iyo Soomaalida. Dagaaladii ugu dambeeyay ayaa ka dhacay deegaanka hoos yimaada Tuuli Guleed, halkaas oo ay khasaare laga soo sheegayo. Wardi Xasan Daahir Bulsho TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom